حفل لغو سوى بندقية دقمدة كلا قديسين دادك حلية دا دو سوى غالي مرايكان كغارهان نقوبل كوو هايو ايا لغو قبتي مغالا دا كولومبوس وحاسوا ابابلا ارور كا اي تي اس اس وها ارور اي كوچيران قومية دا كلا قديسين وافريكانو بادن وحانا لغو سوى بندقية دقمدة ودامدة سيسي دا داركا الابادة قعمها لغو سميو راشين كيولي بعيارها New American Celebration Festival waa bandhig dhaqameed lagu qabto sanad walba waxaana ka soo qayb gala wadamada ay ka midka yihiin Soomaaliya, Ethiopia, Sudan, Eritrea, Nepal, Brazil, Liberia, Ghana iyo kuwa kale oo aad u badan. Soomaalida oo ah jaaliyada ugu badan Colombo sidii looga filay uga ma aysan muuqan bandhigan laakiin Maxamed Diriye iyo Mabruk Saalax oo ah Soomaalida hormuudkoodii bandhigani ayaa xusay in sanadka dambe ay si muuqata ugu diyaar garoobi doonaan iyaga oo xusay in isla sanadkan ay ka mid yihiin qoomiyadaha bandhigooda sida weyn looga helay waxa goobta laga dareemayay isdhexgal bulsho oo kala gedisan taas oo ahayd ujeedka ugu weyn ee laga lahaa bandhig dhaqameedkan mas'uuliyiinka socday dawladda iyo jaaliyada ayaa ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay oo mas'uuliyiintu ay ka mid yihiin dareenkoodana waxaan ka weydiiyay waxa ay u dhacayaan sida tan Executive Director for Ethiopian Third Social Services, one of the organization hosting this new American celebration festival in collaboration with Jewish Family Services, Chris, Us Together, World Relief, YMCA, and the New Americans Leaders Collaborative. We did this because Columbus, the face of Columbus is changing, and there are a lot of Somalis, East Africans, Ethiopians, Eritreans, Central, West Africans, East, Middle East, Southeast Asians, Latin Americans. So we want to increase the awareness of the culture and heritage of new Americans here in Central Ohio. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Magacaygu waxa la yiraahdaa Maxamed Diriye. Waxaan ka mid ahay community leaderska magaalada Columbus West Side. Halkan maanta waxaan u joogaa waxaan ka qayb galay xaflad ay soo abaabushay organization la yiraahdo ETSS oo ka kooban magaranaysa qaybo fara badan oo community-da ka kooban magaalada Columbus. Halkan waxaan u imiday markaa inaan ka qayb qaadano anagoo Soomaaliya aanu ka muujino dhaqanka iyaga iyo magaranaysa astaanta iyada iyo Soomaalinimada sida magaranaysa bulshooyinka kala duwan ee kale ee ku nool magaalada Columbus marka mar walba waxaan u jecelahay Soomaaliya hadana waxaan ku boorin lahaa meel kasta oo munaasabad ka jirto inaanu ka qayb qaadano oo cudur tusno oo aanu muujino inaanu nahay qaybta magaalada bulshada ugu weyn ama labaad ee magaalada Columbus gobolkan Ohio marka siyaasan oran lahaa Soomaalidan kula tan labaad mahadsantiin salaam aleekum So I'm Michael Cinziano, one of the Columbus City Council members. Very excited to be here at this festival. This festival embraces what's so great about Columbus, our diversity, new cultures, and really celebrating that diversity in those cultures. So very excited. It's a beautiful day, a great turnout, and you can really see from the different booths, from the different vendors, learning about the different cultures that are embracing Columbus and Columbus is embracing as well. So looking to have a wonderful time, and hopefully you'll be able to attend the festival in the years to come. علي بالله ده أنا ما أنت ماشي محنون من حفلة ده أنا ألعب ترى دكاني قص دت بدن باي سوقي ما نهيا مركا أنا و دت سو مالي ما نهيا مركا دكان كنا جا وحن سمعين ناي أنا جا وحن سمعين ناي بورسوي إنك أنا جا سمعين ناي أنا جا قبل كله ألا إنك لو ألعب ترى كله بحاس سمعي سي سلادو سلادو وهلي يا سمعي سي مركا وحنون من هنا أنا دكان كنا جا أنا موجين سيدا dadka kale oo meesha u yimaadeen oo kala noo niman meesha Soomaali badan way timid wax tagay wax jooga xagga kale waa la fadhiyaa meel kaliya ma aha dhowr meelood baan ka fadhinaa marka saasaan u niman meesha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مقعي ومبروك صالح طيب وحان أشقي هيدا سمفالكا كولومبوس أوهايو halkaan maanta waxaan isku imaanay inaan u dabaaldegno New American Festival key oo sanad walba la qabto waxa ku soo qayb galeen qoomiyad afrikaan ah iyo kuwan Europe iyo Asia bal iyo dadka wadanka Mareykanka ay u dhashan adii amin xisaab gaaraysa ilaa 2500 ruux baa ku soo qayb gashay Soomaalidina kaalintooda ku qaateen waxaan u baahanahay sanad dambe inaan si haddu kaalinta ugu qaadano si kale ka sii fiican inaan ugu qaadano assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh